halkani waa tikada weyn ee magaalada Kismaayo xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubaland waxa si caadi ah uga socda hawlaha shaqo ee maalin walba halkan laga qab dhaqdhaqaaq xoogan ayaa saaka ka jira badeecada kala duwan ayaana soo dagay muruqmaalka ayaa dadajinaya shaqada ay hayaan halka ganacsatada isticmaala tikada ay gaaf wareegayaan hantidooda halkan taala saacadihii aan joogay tikada weyn waxay indhahaygu qabanayeen laba markab oo waaweyn oo midna ka dhaqaaqay tikada halka midka kalena ku soo xirtay sokor ayay labaduba keeneen waxaana hantida saaran laga soo kala dhoofsaday wadamada Hindiya iyo Brazil balse caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay soo mareen si ay badeecadaha ay wadaan qaar halkaas ugu soo dajiyaan ujeedka iyagu waxa uu ahaa in aan hubiyo xogta dhabta ah ee la xiriirta markabka lagu magacaabo Polaris Z oo horantii bishan aynu ku jirno magaalada Kismaayo keenay shixnad sokor ah markiisii horena ka soo baxay dalka Hindiya balse soo maray tikada weyn ee magaalada Muqdisho caasimadda dalkeena hayeeshay saacadihii la soo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu hadalayay warar ay baahiyeen dad aanan hayn xogta dhabta ah ee deegaanka ka jirta Muqtar Axmed Cabdulle waa mid ka mid ah ganacsatada isticmaala tikada weyn ee magaalada Kismaayo hadda waxa uu wakiil u ahaa shirkadda uu rarnaa markabkan lagu magacaabo Polaris Z waxa uu ii sharaxay markabkan iyo waxyaabaha uu siday iyaga iyo sidoo kale waxa ka jira wararka laga baahiyay alxamdulillaah maanta taariikhdu tahay 12ka bisha koowaad waxaan taaganahay markab Polaris Z ayaan dul taaganahay markabkaas oo noo keenay sokor marka hore isoo wada kireysteen shirkadda Muxaram oo Xamar Degan ee Jubiyoon oo Kismaayo degan oo mas-uul aan ka ahay aniga saa daraaddeed halka waxaa maanta noogu dhammaaday bisha ay tahay 12ka sokortii markabkaas saarneed waxaan war xumad shil badan iyo kuwa idaacadaha ka hadla ku arkay meel ay ku qoran websaydyada markabka waxaa la saarayaa dhuxul dadku waxaa la rabaa markuu hadlayo inuu ogaado wuxuu ku hadlayaa inay sax tahay inay qalad tahay hadday siyaasadda kula gasho wax walba iska sheeg wax la yaab le waayo dhuxulna ma gato dhuxulna kama shaqeeya ganacsi ahay waxaan ka shaqeynaya waa la ogyahay markabkana wuxuu keenay sokor uu keenay dekedda Kismaayo dhex fadhiya cid walba arki karto halkaasi sokortii uu ku dejiyey haddana wuxuu rabaa inuu dalka Hindiya ku laato markoo Hindiya uu ka yimid labadaa shirka oo u rarnaa xamar uu soo maray kuwa ku qoray websaydyada iyo meelaha war rahmatashiilka iskala wareegay waxaan leeyahay war radaartii siyaasada inaad ka shaqaysaan ummadda ha khalkhal ha gelina waxaan jiraa ka sheegnaa dekedda Kismaayo waxaa ku xiran markabka Polaris oo sokor noo keenisad oo aniga ugu socday waana arki kartaa cid walba imaan karto arki karta markabkaas 12ka taariikh oo maanta uu furan rabaa cidda rabta waa ogaan kartaa waa arki kartaa laakiin yaa la keenin waxaan ummadda Soomaaliya waxba u taraynin oo nin walba raba inuu siyaasad iyo tiktok aan arki jirna gabdhaha ku waashe ragga ku waashita dowladda gabdhaha ku waashe waxaan leenahay shirkadda waxay keentay waa la kasayaa maanta laakiin inaad keentaan shaqada tiktokga waa ka xunahay arrintaas aan rabin in la socosiyo idaacadda saas aan ugu yeer intaan samaynta warbixinta ku guda jiray waxaa inoo suura gashay in aan gudaha u galno markabka ilaa aan tagno goobta uu xamuulka ku qaado kuwaas oo indhahaygu qabanayeen iyagoo faaruq ah axmed xaaji aadan guuleed maareeyaha tikada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ugula hadlay waxaan dul saarnahay markabkii Polaris Z ee lalahaa waxbuu qaadaya waa kan aduu wax keenay waxaan kala degnay sokortii godadkii waa faaruq hadduu baxayaa oo ay taariikhdu tahay 12 bishii January 2022 marka sidaa darteed waxa uu qaadahayna ma jirto waadna aragtaan war maxoodshiil meeshaas ku dhamaaday marka kulli wixii wara ugu dhamaaday wuxuu hadda u yimidna waxa waa Jubayiin oo ahaa kambaniga wuxuuna ka yimid Muqdisho mar asalkiisa horan wuxuu nooga imaaday India marka ganacsiga waa uu agtaagan yahay waa Muqtar Sheekh Axmed Ismaaciil Saciid waa kabtan aqoon u leh kaxaynta maraakiibta iyo hagistooda waxa uuna ka howlgalaa tikada isagoo ayaana halkan ka dhaqaajiyey oo aanba bixiya markabka Polaris Z kaas oo saaka ka aanba baxay magaalada Kismaayo dhammaantiin idaacadda meediyaanka Jubaland waa maasantiin markabkaas magaciisa waxaa la yiraahdaa MV Polar Z waa markab journal carrier ah in from departure Indian port ayuu kasoo baxay tikada Muqdisho ayuu soo maray half cargo tikada Muqdisho ayuu ku soo dejiyay kadib anagu noo imaaday muddo 1 week ayuu nala joogay wax damage ma dhicin wax any assistant ku soo baxay kareen operator kana ma jirin sokortina wuu dhameeyay maanta bisha ay tahay 12 ayaa si habsami ah ku furnay goor abaarada ay tahay 2:25 exactly maadaama anigu madaxa kabtanada pilotada iyo port control-ka een wixii propaganda oo dadka Soomaalida oo iska yeelan laakiin wax exactly oo hadda anaga war jiro aan ku weyn xaqiiqo ma jirto maanta shaqadeena waxay ahayd journal carrier-kooga markabkaas markabka kale hadda aan sugeyno oo hadda buroosi ka soo qaadanay soo socanayna MV Jibuti ah lahaa shirkadda Hormuud ku socda sokor uu wada wuxuu ka soo baxay Brazil magaalada Muqdisho ayuu soo maray Muqdisho port
سكر وكسو دجي نقص بوند كسماي وياه سعداء صعدوا هدو إلهي كرال النقض وحنا جينا هنا صعرنا أحمد حاجي آدم قولت ماريها تقدم مجالد كسماي وأنا كنت بين حفيز كيس كل شيء كيستي أيام ودي وحسوع العلين يا وركة بين تاعه يعد برنامج كان كشقينا إسلام ركانا مرين هبابينا يسبل الشدة ee boqoshada aan soo boqoteen iyo warbaahinada aad la xiriirtay waa kuma santiin laakiin warbaahinada waxay qorayaan horta waxba kama jirto waa wixii oo kale bishii 13kii waxay qoreen waxay ka mid ahayd Diamond Sky oo shamiito noo keenay bay dhahayn waa sidaas hadana waa tii aan idan tusnay xilligaas ayada ahay hadeerna markabkan wuxuu noo imaaday 4 January oo naga tagay wuxuu noo keenay waa sokor ee waxyaabaha warxumada shirka dadka meelaha ay la wareegayaan oo aan waxba ka jirin in maalin walba aan waqti siino oo aan idaacad imaato oo idaacad aan ka hadalno waxa ka wanaagsan anagu dad controlana waxaan nahay afkoodii adinkooda iyo laga nabad galo laakiin dadka ayaga oo ciidamadan isku sheegahay oo warbaahinta 24 saac taagan oo waxyaabaha qaldan iyo waxa xun sheegahay ee waxaan oran lahaa bal ha ka waantoobaan oo xaq Ilaaha faansiyo markaba markii hore wuxuu ka imaaday dekada India ganacsato kismaayo iyo ganacsato xamar buu waday oo iskaal shirkada ee ganacsigina kulli waa joogana waan wareysan doonaa ee xamar buu kasoo tagay hadana anagu noo imaaday muqdisho tikadeedu kasoo tagay oo noo yimid hadana waan u tageynaa dushiisan tageynaa waan duubeynaa waadna arkaysaan isagoo baxayna insha Allah taala waad arki kartaan intaasna waxa waa beenu raad male beentu waxba waa ilmu shaydaan waxay sheegaysaa ma jirto marka waxyaabaha baraha bulshada la wareegayeen waa waxyaabaha soo kale ee waanta tabayaaqadii bishii hore ee sanadkii tagay 2022 ayaa ahayd markii sidan oo kale warar been abuur ah looga sameeyay markab lagu magacaabo Diamond Sky oo dalka Iran ka keenay shamiito isla markaana u rarna mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Kismaayo Sabriya Soomaali warbaahinta Jubaland